dadkan maatida ah ee magaca dawladda federaalka lagu xasuuqay waxay ka mid yihiin dadka aad u dhaaratay qofka masuulka ka ahna dadkaas maatida ah ee bari wax laga weydiinay waa adiga mudan madaxweyne waxa sheegtay in aad tahay oday Soomaaliyeed waxaan jibca walba dhageysanaa khudbada aad ka jeediso masjidka adigoo ka hadlaya cadaaladda iyo in si daacad ah oo hufnaan leh loogu shaqeeyo dawladda iyo dadkaba mudan madaxweyne ma lihin xildhibaan noo dooda ma lihin siyaasi noo qayliya ma lihin matalaad kuma lihin dawladda federaalka iyo dawlad goboleedkaba waxaan si gaar ah ula hadleynaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudan xasan sheekh maxamuud mudan madaxweyne waxaa sheegtay inaad tahay oday soomaaliyeed waxaan jibca walba dhageysanaa khudbada aad ka jeediso masjidka adigoo ka hadlaya cadaaladda iyo in si daacad ah oo hufnaan leh loogu shaqeeyo dawladda iyo dadkaba waxaan ku dhaaratay waxaad ku dhaaratay ama aad u dhaaratay waa in dadka soomaaliyeed wax u qabato dadkan maatida ah ee magaca dawladda federaalka lagu xasuuqay waxay ka mid yihiin dadka aad u dhaaratay qofka mas-uulka ka ahna dadkaas maatida ah ee bari wax laga weydiinay waa adiga mudan madaxweyne haddii aad sidan kaga aamusto mudan madaxweyne waa dhibannahay qof kalena uma dhibanin ee waxaa magaceeda lagu dhibaateeyey dawladda mas-uulka naga ahayd ee aad madaxweynaha ka tahay mudan madaxweyne ma lihin xildhibaan noo dooda ma lihin siyaasi noo qayliya ma lihin matalaad kuma lihin dawladda federaalka iyo dawlad goboleedkaba mudan madaxweyne waxaan rajaynayaa in fariintan ay kusoo gaari doonto insha allah inta dhimatay iyo inta dhaawac ah mudan madaxweyne allah kadib adiga ay xuquuqdoodii kaaga fadhiyaan iyo dawladda federaalka soomaaliya haddii aad maanta ka aamustana maalin ayay heli doonaan xuquuqdooda allah subxaanahu watacaala ayaysan ka waydoonin xuquuqdooda aan ka aamusi doonin ayna ku liibaani doonaan insha allah waxaan rajaynayaa mudan madaxweyne inuu allah subxaanahu watacaala xaqa ku waafajiyo insha allahu tacaala wabillahi towfiiq abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada